شركه جرايد سيده ودا جيركا اي قبتين وزيركا وزاره وحبرشاد يا تعليمته سره سوماليلان واي وهليان اغاسيمها غودي وزاره وحبرشاد قدوميا حفيز كا امتحانات كان قران كا سوماليلان اغاسيمها كوميشن كا تعليمته سره افينكا غودي وزاره وحبرشاد سوماليلان ayaa hamid ay kaga hadlayeen ilaa hadda qaabka uu socdo imtixaanadka shahaadiga ee fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe iyo waliba fasalada 4aad ee dugsiyada sare oo guud ahaan Soomaaliland maalintii shalay ahayd si rasmi ah uga bilaabmay waxaana ugu horeen madashaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanadka qaranka Daawud Axmed Faarax agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Abukor agaasimaha komishanka tacliinta sare iyo waliba afayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland waxaan dhamaantood iska daba mareen ilaa hadda inuu si rasmi ah u socdo hawlaha imtixaanadka shahaadiga ee dalku waxaana kamid ah hadaladoodii ee wax kale oo jecel runtii aad ugu mahadnaqo ee gobolada bariga fog iyo buuxoodlaba oo runtii waliba baran gabadha aari oogey leeyda Fosiye Jibriil oo runtii muujisay karti aad iyo aad iyo aad u badan oo ugu yaraan laba maalmood dhoobo ku jirtay oon haddana mar kaliya aan niyadsabin kana gaadhsiiso ilaahay u sakhiray iyaduna dadaalkeygii ay la timid oo imtixaankii laga qaadiyay caasimadda iyo kii baran laga qaadiyay iyo buraan mar wada dhaceen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan mas'uuliyiinta gobolka baranna waan u mahadnaqayaa oo runtii iyaguna si fiican ula daahfuray imtixaanaadkii markuu meesha gaaray marka guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliland oo moodo wacyigelintii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo annaga iyo aanu bixinay aad moodo inay dhagahoogi ku dhacday wax rabshada iyo wax dhibaato imtixaanka goobis laga soo sheegay ma jirto waxaa kaloo runtii ammaan mudan in ardaydu ay qaateen fariintii wacyigelinta ee wasaaradda waxaana iskuulada iyo klaasada la imanin marka wax moobil ah taana oo nagu mahadnaqinaa ardayda iyo waalidka labadaba ilaa iminka waxaa la soo sheegay Hargeysa guud ahaan laba moobil oo keliya lagu arkay marka iskuul laba iskuul oo laba moobil lagu arkay baa jira inta kale marka waa ka nadiifeen moobiladu goboladuna waa siyaasi leeg sharaf iyo runtii waxay muujinaysaa iminka dadaal iyo karaame muujinaysaa ujeedada imtixaanka loo qaaday wax weyn ardaygii wax bartay in marka la dhiirigeliyo uga ku hawlan tacliinta sare naftigooda aan halkan uga dira fariin gaar ahaan daneeyayaasha iyo dadka ka shaqeeya tacliinta sare jaamacadaha iyo wixii la halmaala wadankii tacliintiisii saray u socotaa tayadii waa laga shaqeeyey dadaallo fiican bay muujisay wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeedii annaguna runtii dadaalkayaga waa sii laban laabayna annagoo la shaqeynayna wasiirka wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay komishinka tacliinta sare iyo runtii agaasinkaba waxaanu jecel lahay in quality control-kii iyo tayadii jaamacadaha runtii mar labaad aanu dardar gelin doono antood runtii sa hawshu socotay si degan bay ahayd ilaahay baa mahad leh waxa kale oo iyaduna guul weyna runtii oo waxaan ku wadaa muxuu ahaa wax lagu farxa ah in imtixaanaadka shahaadiga ahi ay gaadheen guud ahaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland isku mar ay ka bilaabmeen waxaan ku riyada roob jireen xaalada adag jireen oo gaadiidka qaarkii ay waxaan ku wadaa muddo 24 saacadood ay dhiiri ku jireen ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan oo geestiisa sheegay ilaa hadda inuu imtixaanadka qaranku si habsami ah uga socdaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliland waxaanu mahadceliyay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee kala qayb qaatay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inuu si habsami ah ilaa hadda u socdo hawlaha imtixaanadka qaranka waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka nagala qayb galay wasaarado iyo hay'ado ay ka mid yihiin hay-adda hawlaha guud iyo gaadiidka uu wasiirka ka yahay Cabdullaahi Abukor haddii wasaaraddaasi aanay ka qayb gelin hawlihii cimiladu ay la timid ee banka saraar sidan maanta aynu ka raayraynta leh ee aynu imtixaankeennii loo qaadanayaa may suuragasheen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkaasi waxa kale oo hay-adihii la shaqeynaysay RDA-da oo kale iyagana waad mahadnaqaynaa ciidamada bilaysiyo militariba iyo sirdoonba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda qaranka maxaan u jeedaa shaqaalaha qaranka shaqada qaranka ka qayb galay iyagana si wanaagsan bay u socdaan waa rag iyo dumar la soo baray anshax wanaag wadaniyad kala dambeyn
هذه أرمو إياه كسب سنة يمدان أنا وكم تلنا إياه جايس كتلي سو تليا إياه قاعن كجارة هذه أدبان كأنا وكم هذا قيان سيد ونكسنة هولها وضان وحن شيء جيا ونحن كعدين يا إلى إم كذا أي نتاجنا هاي ومالنتي اللي بعده ظهر أي تايمك وهبي راتي واحد بعتاء وامتحان ذي كيمد سيد الله قاعدنا يو مشيران سيد رمتاع سكولي امتحان الله قاعد يا مركز قشو أنا وهلك كل يعني تشوجنا هرجسين تكلنا والله مت واحد مودا هنا سكول كله عدلي هاي أون عدي تشوجين إياد مودا واحد ورانا يسوار نكي إلى لين يسكول كل مبعد هنا دون دون تو أي كل كلفيسة واحد تاسع داينا يسا كل سوني ذا كسر عطاء يهاب سمدا امتحان كوس عدا يوقف هذا ليه يوقف وحورنا يمنا بقى نشرين محمد عمر دارق ستار تي في هرجسان.